بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحسين هذا نعيق الدير وحنا هافيانكي هورا مدحويني هورا جمهورية الشمال لان يوسيركي هورا قناعسي غير مالقشقة حكومة دي أحمد محمد محمود سيلانيو لابا تنقورة دا كسوري كتاي آساسكا حسبيكا كلمية ونانتي وتاريخ غيمالي وتاريخ كسنتن وحقبت إيو محوة قيد السعودة الديمقراطية جمهورية الشمال لان حسبيكا كلمية وحكومة دي هاي asxaabta waaweyn ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland telefishanka codka bariga Afrika waxaan idin ka mahadnaqayaa fursadan iyada guud ahaan ba halkan maanta wax ku kulmay bahaweynta xisbiga kulmiye oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo haweenba leh guud ahaan waxa lagu xusayaa 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaska xisbiga kulmiye oo 22kii May 2022 maantana waa 22kii May 2022 marka madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka hoggaanka xisbiga ama golaha dhexe gudida fulinta een haweenka dumarka intaba way ka soo qayb galeen marka waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan kulli xisbiga kulmiyaanu waxaan ka muuqday 7/7/2022 waxaan kaga biiray dalka Holland waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu horeeyay dalka Holland ka aasaasay xafiiskii ugu horeeyay dalka Holland maalinta ilaa maanta xisbiga kulmiyaan ka mid ahaa muddada 20 sanadood xilal kala duwan waan ka soo qabtay een ha noqoto xil wasiir heer wasiir ha noqoto golaha dhexoon ku jiray iyo anigoo ahaa afhayeenkii madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland haddana xogayaha guud ee gudida heer qaran ee xanuunka coronaviruska marka run ahaantii waan ku qanacsanahay xisbiga kulmiye waxaan rajaynayaa inuu mar saddexaad hoggaanka dalka ku guuleysto bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad u mahadsan tahay waxaan aad ugu faraxsanahay 20 guurada xisbiga kulmiye ma aragtay kasoo wareegtay aasaasistiisi oo aan halkan uga mahadcelinayo dhammaan hoggaamiyaha xisbiga kulmiye iyo aasaasayaashiiba madaxweynihii hore ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay ayaa aasaasi koobad ahaa rag badan oo maaragtay maanta jooga oo maanta xafladan joogaana waxay ahaayeen dadkii ka sii hana qaaday halkaa ee maanta horumarkan gaarsiiyey waxaan aaminsanahay xisbiga kulmiye muddadii doorashada dalka uu ku guuleystay waxay ka muuqataa waxqabadka xisbiga kulmiye dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland anigu magacaygu waa Sacad Faisal Kaamil waxaan ahay dhalinyarada ku kortay siyaasadda xisbiga kulmiye 20 sano ee jirtay waxaan ku ahay dhalinyaradii ka qayb qaadanayay ee ogaa maalin walba halka iyo mustawaha siyaasadeed ee xisbiga kulmiye halkii uu marayay waxaan leeyahay Soomaaliland xisbiga ugu qadiimisan ee ugu da'da weyn waa xisbiga kulmiye hadday noqoto majuurka iyo ma aragtay qaangaadhnimada siyaasadeed ee Soomaaliland leedahay xisbiga kulmiyaha guuleysto meel walba joogo xisbiga kulmiyana waxa uu leeyahay caado u leeyahay maalinta ay noqoto cod iyo ma aragtay in la isgarab istaago cidda hoggaanka maalinta u sharaxan inay si qurux badan u soo baxaan waad mahadsan tihiin baan idin leeyahay waana ku faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladda bismillaahir rahmaanir rahiim walaal waad mahadsan tihiin codka bariga Afrika maanta waxa aynu u dabaaldegaynaa 20 guuradii kasoo wareegtay aasaaska xisbiga kulmiye oo maanta 20 jirsaday oo laba madaxweyne isaga dambeeyeen 12 sano oo xukuumadda hayay iyo 8 sano oo mucaarad ahaa xisbiga kulmiye waa xisbi qaangaadha waa xisbi ruug cadaaya waa xisbi biseyl siyaasadeed dhexdiisa uu ka jiro waa xisbi dimuqraadiya oo lagu tartamay runtii waxaanan halkan doonayaa in aan ka sheego xisbinimadu waa sheyga qura ee aynu kaga bixi karno qabyaalada waa sheyga qura ee aynu ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda lagu ilaalin karo Soomaaliland waxaanu qaadanay nidaamka xisbiyada badan 2000 iyo 2000 wixii ka horeeyay Soomaaliland waxaa lagu maamulayay axdi qarameed nidaamka beelaha ayaynu maaragtay wax ku soo dooranaynay 2002 wixii ka dambeeyay markii la furay nidaamka xisbiyada badan waxa aynu u gudubnay in nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod ah lagu soo doorto taasba inaynu xoojinaysa oo inagu qasbaysa in aynu ku dadaalno inaan xisbinimada dhisno 20 sano ayuu maanta kulmiye jira xisbiyada qaranka ee kalena waxaan u rajaynayaa inay dhexdooda ay dimuqraadiyad ka dhex muuqato oo xisbinimada aynu dhisno oo aynu ka shaqayno waxa maanta qura ee aynu kaga badbaadi karno qabyaalada iyo qoloqolada iyo maaragtay reeraha inay noqoto xisbinimada xisbinimadu ma anfacayso reero durbaano qabyaaladeed oo la tumo iyo reernimo xisbinimadii ma anfacayso way dhaawacaysaa alxamdulillahi rabbil caalamiin wabihi nasta'iinu calaa amri dunyaa wadiin maanta waa 20 guurada xisbiga kulmiye oo aanu goobta tan u nimi horta xisbiyada waxa loo sameeyey in qabyaalada lagu baabiyo la kala galo
waabeen kuwa wadani galana la yaab maayo kuwa kulmi galana la yaab maayo dadweynaha waxaan u sheegayaa war xisbiyada kala gala inaad dhiig u shubtaan maahe waa inaad dhiig u shubtaan od cod u siisaan ayaa xisbiyada loo sameeyey hadduu la yidhaahdo caruurtii la keena xaqiidi kuma laha hadduu yidhaahdo waynu dagaalamaynaana xaq luuma laha dagaalkii hore naafadiisii ayaa weli inoo toban oynu u taaglaanay waxaan ku soo gaabinayaa xisbiyadu maaha qabaa'il xisbiyadu waa hab qabaa'ilka lagu baabiinayo ood kala gashaan dadow wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh aad mahadsantay walaalayaal waxaan horta aad u hambalyeynayaa xusbiga kulmiye saliidguurada labaataneed ee la xusayo maanta aanu maanta u joogno aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan soomaaliland baan hambalyeynayaa dhammaan shacabka soomaaliland baan hambalyeynayaa dhammaan marti sharafta bartaas ku timid baan hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha ahna madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa mudane saylici waxaan hambalyeynayaa dhammaan xubnaha ka soo qayb galay iyo marti sharafta bartaas ku timid waxaan hambalyeynayaa tv-ga iminkaa idinkala hadlaya c b a la yidhahdo waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan inta la farxaysa xusbiga kulmiye ah ee hooyooyin kale ee dumar kale ee ardayda le ee dhallinyarada le mar kale waxaa ku ircelaya anigu hal qodob oo keliyaan ka hadlaya xusbinimadu waxa qarannimada ku dhisantahay wax la reer la yidhahdaa ma jiro walow reero weyno ceebna maha reernimadu laakiin xusbinimada wax walba ka weyn xusbinimadaynu xoojinno yacni xusbi baynu wax ku noqonayno reer ma dowladnimo ma noqon karo qaranna ma noqon karayo waxaa halkii ku soo gaabinayaa telefishinkan madaxa bannaan aad baan ugu mahadcelinayaa waana maasiti asalaamu calaykum waraxmatullah waxa weeyaan dareenkaygu run ahaantii aad baan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay sanad guurada ka soo wareegtay ee 20 jirsatay aasaaskii la aasaasay xisbiga kulmiye iyo da'diisaan ku faraxsanaysa halka waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka ahna guddoomiyaha xisbiga madaxweyne ku-xigaha golaha wasiirada iyo dhammaan shacbi weynaha maanta halkaa ka soo qayb galay waxaan aad u salaamayaa dadka xusbiga kulmiye dhammaan dal iyo dibadba jooga aad baan hambalyeynayaa dadkaasi waxaan leeyahay reer kulmiye meel kastay joogaanba hambalya baan leeyahay aad baan u salaamayaa sanad guuradana aad baan ugu faraxsannahay inshaa allah bismillaahi kariim mar saddexaadna kulmiye wuu guulaysan doonaa waxa weeyaan kulmiye dadkiisu ma cadhoodaan qujaqujaynta iyo cayd iyo dacaadana ma diidaan alxamdulilah ninna waa cayda ninna waa guusha kulmiye waa guusha haddii alla yidhaah guul baanu rajaynayaa isku duubni baanu rajaynayaa insha allah bismillaahi kariim iyo wadajir baanu rajaynayaa mar saddexaad madaxweynaha ku guulaysta kulmiye yaan ilaahay u rajaynayaa aad maxamed calaali iyo saxbi wasalam waadin salaamayaa c b a codka bariga africa saxaafadda aad baan idiin salaamayaa marka ugu horreysa waxaan salaamayaa aasaasihii xisbiga kulmiye oo aanu markaa annagu siyaasaddiisa la jaan qaadnay 2002 axmed maxamed maxamuud siiraanyo ahaana madaxweynihii hore geesi soo halgamay ahaana aasaasihii xisbiga kulmiye iyo marwadiisa aamine waris sheekh maxamed jirde oo aanu la soo bilownay siyaasadda 20-kaa sannadood ee xisbigu jirayba waxaanu ka mid ahayn taageerayaasha xisbiga ilaa aan ka gaadhay inaan noqdo guddoomiyaha garabka haweenka gobolka gabiley ee heer gobolka waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo ahaa madaxweynihii labaad ee ay soo saartay warshadda xusbiga kulmiye raxiim aad iyo aad baad mahadsantihiin codka bariga africa runtii xusbiga kulmiye waxaa ka mid ahaa dhalinyartii aasaaskiisa qaybta weyn ka ahaa kusoo dhex barbaaray siyaasad ahaan kaga soo gudbay marxalad badan oo siyaasadeed xusbiga kulmiye soo maray waan ku soo baranay adkaysiga hoggaaminta siyaasiga waan ku soo qaadanay duruuso fara badan oo xisbinimadu ay aaminsan tahay oonu aaminnay qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland inay sal u tahay in dadkeenu ay u guuraan nidaamka xisbiyada taasina ay sal u ahayd hoggaamintii kala duwanayd ee soo martay guddoonka xisbiga kulmiye waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka mid a taageeraasha xisbiga kulmiye waxaan u hambalyeynayaa inu halkan ugu mahadcelinayaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo ahaa aasaaskii xisbiga kulmiye hoggaanka xisbiga kulmiye madaxweynaha hadda jooga ee muuse biixi cabdi oo isaguna ka mid ahaa dadkii xisbiga kulmiye dhidabada u taagay dhammaantood waxay ka duulayeen waa wax ku dhisan nidaamka mabaadiyada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ay ku soo carbiyeen kuna soo saareen dad fara badan oo hoggaaminta maanta dalka ka mid a oo fursad badan ay siiyeen xisbiga kulmiye sanad guuradiisii 20-aad waxaan ugu hambalyeynaya dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye kastay kala joogaan waxay ka turjumaysaa jiritaanka xisbinimadu inuu yahay xisbi ugu ballaadhan ee 4 shirweyne qabsaday iyo 6 shirweyne golaadhexe qabsaday 2 jeer ku guulaystay hoggaaminta dalka
waxa rajaynaynaa inuu ku guuleysto doorashooyinka soo socda. Waa xisbiyada ugu waaweyn ee taariikhda Afrika marka laga hadlayo xisbi intaasi jira. Waxaa ka horeeya xisbiga ANC la yiraahdo South Africa. Waxaanu ku timid isku tashiga islaashashada shuruucaha xisbiga iyo ka go'naanshaha inay sii socdo xisbigan. Waxaa naga go'an inaan sii wadno geediga iyo aragtidii hoggaanimeed ee lagu aasaasay xisbiga kulmiye inaanu ku dhisno qaranka maanta aynu joogno ee sharafta badan ee Soomaaliland. Waxaan rajeynayaa dhalinyar fara badan reer Soomaaliland inay u soo iloobaan ka qayb qaataan platformiska xisbiyada oo ka waantoobaan siiriyada beenta ee loo tumayo ee lagu yeedhayo colaadaha ee lagu yeedhayo inay dhiiggooda kursi ku fuulo. Waxaan u haynaa nabad, xasilooni, deganaasho. Aan u sheegno taageerayaasha xisbiga kulmiye aad u mahadsantahay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaanu u dabaaldegaynay sanad guuradii 20-aad ka soo wareegtay aasaaska xisbiga kulmiye. 20 guurada xisbigu muddo waqtigaa dheer ee uu soo maray waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu wax badan dalka ka qabtay. Maru muxaafid ahaa iyo maru mucaarid ahaaba imika uu muxaafid yahay waxaanu ku rajo weynahay inuu noqdo xisbi boqolaal sannadood oo dambe jira ayaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay kana shaqaynaynaa oo da'yarta naga yar ay naga dhaxlaan. Bismillaah, maanta waa maalin farxadeed. Waa maalin 28 xisbiga kulmiye uu 28-kii bishan 2022 bishii shanaad ee May. Maanta waa farxad. Waxaan soo dhaweynaa dadkii kulmiye, waxaanna anagu kaadiriintii kulmiye ama ka soo baxay dhalinyartii ka soo baxday xisbiga kulmiye anugu ka mid ahay golayaasha deegaanka hambal iyo waxaan leeyahay reer kulmiye hambal iyo waynu 28-sanay. Waxaanu leenahay waynu 28-san doonaa sannadaha dambe soo socda. Xildhibaan kulley, muddaad ka tirsanayd xisbiga talada dalka iyo kulmiye, maxaad ka xasuusataa maalmihii farxadda kulmiye? Waxaan ka xusuustaa guulihii waaweynaa ee madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo uu ku soo baxay markii uu ku soo baxay xisbiga kulmiye madaxweyne ka noqday iyo guushii madaxweyne maxamedweyne muuse bihi cabdi guulo dambaa soo socda mar labaad iyo madaxweyne muuse bihi cabdi hambal iyoon leh. Jawaabaya 28-ka 8 guurada 20-aad ilaa maalintii la aasaasay anigu xisbiga kulmiye ka mid ahaa. Jiif caaqil baan ahay. Markii horena walaalkii baa jiif caaqil ahaa, labadayaduba way iska dhaxalay kulmiye. Horta kulmiyenimada saasaan u soo dhaweynayaa, Soomaaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay xisbiga talada haya ee dalka hoggaaminaya, tuulaalena ha sameeyo, taladana ha sii hayo. Waxaan ka xusuustaa doorashadii mudane Muuse Biixi Cabdi uu kursiga imika ku fadhiyo. Waxaan ka xusuustaa halgankii aanu galay. Aniga gaadhi baa qaadka ii keenayay meel layaado Xamaas ayaan ka dooranayay, ayaan codka ka codeynayay, ciidana ku ururinayay. Ninka la yiraahdo baan wada shaqaynaynay Ruush Arraale iyo Maxamuud Xaashi, labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigaana guul iyo gobonnimaa soo hoyatay, iminkana guul iyo gobonnimaa ka filayaa xisbiga kulmiye. 20 guuradii xisbiga kulmiye iyo xafladoodii baan kasoo qayb galnay. Xisbigan intuu talada dalka hayay, dal iyo dadba meel wanaagsan buu gaarsiiyey. Waqtigu siiraan yahayna meel wanaagsan buus madaxweynahaasi kaga tegey. Madaxweynahan maanta joogaana meel wanaagsan buu gaarsiiyey. Waxa weeyaan xisbigani waa xisbi dalka iyo dadku wada leeyahay. Waxaan maanta weliba si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa hoggaamiyihii iyo ka dhex muuqday Maxamuud Xaashi. Intii khilaafku kulmiye inuu dhammaaday oo Maxamuud Xaashina maanta uu ka dhex muuqday ayaa maanta taalla. Marka xisbigan waa xisbi loo aayay kulli muddo badan. Waxaad ka mid ahayd madax dhaqameedkii Soomaaliland xisbiga kulmiyana intaa uu jiray waqti xaadirka uu jiray ee xogogaalbood u ahayd. Bal maxaad soran kartaa maalmihii fiicnaa ee kulmiye soo maray? Aad ka tilmaami kartaa sidoo kale maalmo qaraadh oo xisbigu aanu ilaawi doonnay haddii ay jiraan? Bal maxaad ka xusuutaa adigu? Anuu intaan ka xusuustaa inuu waa maalmihii wanaagsanaa ee xisbiga. Intii wanaagsaneyd ee xisbigu qabtayna way muuqataa. Inta harsana waa xisbigu waa qabanayaa, diyaarna waa u yahay xisbiguna hore u socdo. Horta xisbigu waa 20 guuradiisii, waana xisbiga ummadda, waana xisbigii qaranka, waa xisbigii midnimada ummadda, waa xisbigii dhalinta maaragtay dhisayay, waa xisbigii nabadda u caanka ahaa, waa xisbigii horumarka u caanka ahaa, wuxuuna ballantaa ku qaaday hoggaamiyihii xisbigu
أحمد محمد محمد سينايو يا رجل وقت جا واحد ينتي يا واحد نور هذا محمود عشان كتابنا يو أو ما رت رجل غنجاركا قوان كودي وحوها المركان اللي يرضى هاي نحسب أنا برامي إن أنا لديري إن لوجدري إنه ثلاثة ذكر هاي نيا بقول سنو وثلاثة بعيدن كده يا بدي بقى قول يا شكرا كاينه هذا شخصيا حل ما كسو بيرت حسب قال كل 100 سهل كانت كسو بيرت والله واحد كسو بيرت ددك اساس كان انا وحمل يا ان فقر لي الى هذو الى نعرسه وانا هدنا دون رجل رجن لحصو رغو دي هلغنكو نين سياسه قلن كو هلغمي نين ام اويرنس كو هلغمي او اه اساس يا شي حسبغا وكانك يغو هري حسبغنا إلا يوم نحرس ويا نقول دل يرر لا سبحان الله يا ري الساس الخص وقيب كل شرك وجوه ري حسب جا وحنا إلى هدير حسوس تا خد بده هودي وجوه ري يي وان حسوس تا وحنا رجينا إن شاء الله وقت جن وقت جيسا يوم مدبب ذنبا إنه شقينا يو حسب كل مية كل مية نوع حسب جي دل يرر ذا كفر حسنا هنا كقيب كلي سنتقولي لبعضنات أساس كي الوجه سي أساس كي حسب وقت جي حسب كل مية الأساسي وكوب بيجند مانتا أو بيش مية لبي لبي لعتن سنة أبو كوني لبي لعتن حسب كل مية الأساسي بيش مية 22 سنة كي أبو كوني لبدي فرتي مانتا حضرك هل كان حسب كل مية كجاهد لي ومسؤولين تيجي كلا دوانا هل كان كهاد أي شيء جد مرحلة دي كلا دوانا حسب كل مية صام مري لبعت كاسنة وشري أورن كرتو كان جاري وحالة كهاد لي سدي دي سنة حسب كل مية وها معارضك مرحلة دي هو كسر جد بي خلاف كده حديثة هيد دور شو ينكي وقلا يعتك نتيجة ينكي كسر بحي ولا قشة كي نتيجة دي لبعت كل يسد حديث دور شدي وقلا يعتك لا جه لي سدي تقعد أو أقبلي waxa laga hadlay tartanadii ka dhaxay xisbiga kulmiye adka mashruuxiintu ka tartamayeen oo mar walba een khilaaf dhexdiisa ka dhalin jiray waxa laga hadlay doorashadii 2005tii ee uu galay ee shirgudoonka kula midoobay xisbiga mucaaradka ee uu cid ay ku qabsadeen waxa markii dambana laga hadlay 12kii sano ee ugu dambeeyay ee xisbiga kulmiye uu ahaa een xukunka hayay labada dowladood soo dhisay oo laga hadlay marxaladii uu kala soo dabaashay inta xukunka hayay iyo maanta oo demka sanad guuradii 20aad ka soo wareegtay waxa uu damacsan yahay kulmiye mustaqbalka dhow waxa uu damacsan yahayna tahay inuu dalka horumar keeno inuu dalka 20 ka sano soo socda gaarsiiyo hamigii ay shacabka reer Soomaaliland lahaayeen oo ahaa aqoonsi buuxa horumar xisbiga kulmiye arimahaas uu ka hadlay kama hadlin sodon sano ka hor wixii dhacay dagaalada dhacay mushaakilaad iyo dhibaato waxa rajaynaya umada reer Soomaaliland uu rajaynaya nabadgelyadooda inay ilaashadaan xisbi waxa soo dhaweynaya tartan hufan oo madaxweynuhu sidoo sheegay urada uu sheegay in la furayo waxa uu doonayaa mustaqbalka dhow inuu soo saaro jiil cusub iyo dhalinyaro cusub oo wadanka horumarkiisa ka shaqeysa waxaad runtii oran kartaa waxa ahayd marxalad ama maanta gelisay kulmiye in labaatankii sano siyaasiyiintii ama hoggaamiyeyaashii hore ee xisbiga aasaasi haday noqoto hoggaamiyihii hore ee xisbiga gudoomiyihii hore madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siinaayo iyo haday noqoto gudoomiyaha imika mudane Muuse Bixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku soo bandhigeen oo sheegeen in taariikhda cusubna ay rajaynayaan in dhalinyaradu door weyn ka qaadato oo noqon doonto insha Allah mustaqbalka dhowna ku hoggaaminaya xisbiga kulmiye.